dagaal culus ayaa saaka mar kale ka qaraxay galbeedka gobolka city kaasi oo u dhexeeya ciidamada layu booliska ee deegaanka soomaalida iyo sidoo kale maleeshiyada canfarta ciidamada layu booliska ee canfarta iyo jabhadda argagixisada ugugomo kaasoo weerarka ay saaka subaxnimo horeba ay soo qaadeen jabhaddaasi dagaal xooggan oo hadda socda ayaa waxa ay jabhadda argagixisada ka soo qaaday saddex aag oo aagga madan ah inta aysan weerarka soo qaadin jabhadda argagixisada waxa ay ku soo garaaceen hoobiyaal waaweyn kuwaasoo si gaar a ugu beegsanayeen shacabka xoolo dhaqatada ee aagaasimadane ku sugan waxaase xigay weerar halisa kaasioo ay rabeen in ay dabka ku saaraan islamarkaana ay dib fadhiisimaha iyo saldhigyada u qabsadaan laakiin taasi waxaa iska diidey sidoo kalena iska caabiyey ciidamada liw booliska ee deegaanka soomaalida iyo shacabka galbeedka si toos garabsanaya kuwaasoo gebi ahaanba guuldarre dhabarka u saaray weeraradan halistaha ay soo qaadeen jabahadda argagixisada iyo sidoo kale maleeshiyada canfarta waxa ay isku dayeen in saldhigyo muhiim a oo markaasi soomaalidu gacanta ku hayso ay mar kale kala wareegaan dagaalka oo mid ahli ha islamarkaana hadda socda waxaan la ogeyn halka u dambayn doonto iyo cidda ay guusha raaci doonto iyadoo saddexdii aag ay dagaalka ka soo qaadeen laba ka mid ah ay ku guulaysteen ciidamada deegaanka soomaalida inay dib uga saaraan islamarkaana waxaa isa soo taraya dhawaqa iyo cabaadka ka baxaya shacabka deegaankaasi canfarta kadib markii lagu halaagay ciidamadii ay usoo direen galbeedka gobolka city kuwaasoo baraha bulshada ku baahinaya tacsi iyo sidoo kale markaasi dhawaq ka soo yeeraya kuwaasoo u um muuqda in lagu jabiyey maleeshiyadii dhowrkii maalin ee ugu dambaysay galbeedka city ka dagaalamaysay in e kastoo ciidamada marba marka ka dambaysa canfarto ay u um muuqdaan kuwo lasoo hubeeyay islamarkaana awood badan leh haddana kuma guulaysanin in ay saldhigyada iyo ujeedka ay markaasi u jeedaan in ay ku guulaystaan ama ay guul ka gaadhaan ciidamada layui booliska ee deegaanka soomaalida oo garab iyo gaashaanba ka helaya shacabka galbeedka city ayaa waxa ay dhabarka u dhigteen islamarkaana naf iyo maalba u hureen sidii ciidda ay uga difaaci lahaayeen jabhadaha is hubeystay ee markaasi kasoo duulaan tegaya deegaankaasi canfarta waxaana xaqiiqa islamarkaana laysku raacay in dagaalkan yi ay qeyb ka yihiin ciidamada militariga kuwaasoo laga dareemi karo hubka noocyadiisa culus ee markaasi ay ku soo garaacayaan shacabka xoolodhaqatadaha ee galbeedka city ciidamada layu booliska qaar haqqiyan, so yo, ka mid ah ayaa waxay xaqiijiyeen hubka lagu soo garaacayo in aysan horay u maqal noo ciisa kaasiay ku tilmaameen ama ay ku xaqiijisteen in ciidamada militariga ay qayb ka yihiin maleeshiyada canfarta oo markaasi abaabul ka dhan a soo abaabushay dhowrkii maalin ee ugu dambaysay iyadoo maalinkii shalay ahaa dagaalka uu hakad galay islamarkaana uu ahaa mid fudud oo meelaha qaar ay si gaar aha hoobyaal ugu soo garaacayeen haddana waxaa maanta uuu muuqdaa dagaalkan inuu yahay mid kuwii hore o dhan ka adag oo si adag isku soo abaabuleen canfarta laakiin dagaalka lama ogo meesha uuu dambayn doono maadaama ay yar yihiin xogaha laga helayo in kastoo isgaadhsiinta iyo sidoo kale internetkaba laga jaray galbeedka city ayna adag tahay sida xogaha rasmiga looga helo iyo khasaaraha rasmiga ee dhinacyada soo kala gaadhay laakiin ciidamada layi booliska ee deegaanka soomaalida ayaa waxaa lagu soo waramayaa sida wararka hordhaca aynu ku helayno in guulo muhiim aba ay ka gaadheen saaka subaxdii horeba laba meelood oo ka mid ah saddexdii meel ay dagaalka ku soo qaadeen canfarta waxayna xoogga saarayaan canfarta aagga madan ee u arkaan in uu yahay dhul istaraatiijia islamarkaana hadday soomaalida mar kale ka qabsadaan ay tahay in ay ku gacan adeygaan laakiin taasi waxaa difaac adag ka galay islamarkaana ilaayo hadda kala dagaalamaya da da ka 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 da soo galitaankooda ciidanka xoogga gaarka a iyo sidoo kale shacabka galbeedka city dagaalkan ayaa waxa u muuqdaa kii kama dambaysta haa ee markaasi lagu kala bixilaa hadday canfar soo gelayso deegaanka iyo sidoo kale hadday ciidamada deegaanka ay ka difaaci doonaan ay guuldarana dhabarka u saari doonaan sidii dhici jirtay maalmo ka horba ciidanka liyu booliska oo markaasi maalmihii u dambaysayba dagaal halkaa kaga jiray ayaa hadda waxaa lagu soo warramayaa in ciidamo kale kuwaasoo laga qaadayo gobolada kala duwan ee deegaanka soomaalida dagaalkan waxaunu isku bedelay mid aad u adag islamarkaana sii ballaadha dagaalkan da oo markii hore aan aada loogu baraarugsanayn islamarkaana qaybo ka mid ah deegaanka soomaalida lagaba yaabay inaan waxba ka ogeyn ayaa hadda waxaa la isku raacay inuu noqday kii abid ugu adkaa sidoo kalena waxaa looga baahan yahay shacabka deegaanka soomaalida iyo ciidamada kala duwan ee ka howlgala in ay si wada jira ay u xoreeyaan galbeedka city islamarkaana maadaama o dhanka canfartu ay isa soo hubeysay abaabul ka dhanahan uu ka jira deegaankaasi si lamid a waxaa soomaalida looga baahan yahay in ay u midoobaan qadiyadda galbeedka city oo marba marka ka dambeysa sii adkaanaysa islamarkaana weerarada halista ee ka imaanaya dhanka cafarta ay noqdeen kuwo halis aha xukuumadda deegaanka soomaalida ayuu hogaamiyaha ka yahay mudane mustafe maxamed cumar iyo mas-uuliyiinta ugu sarsarreysa ee deegaanka soomaalida hadda waxaa la gudboon in si wada jir aha ay dagaalkaasi ay u galaan iyadoo moodid in habacsanaan badan ay ka jirta xagga mas-uuliyiinta sarsare islamarkaana aysan jirin wax mas-uul aha oo ka hadlaya dagaalkaasi lagu haraagsamay ee canfarta ay ku soo haliilayso shacabka xoolodhaqatada ee galbeedkaasi sity iyo ciidda soomaaliyeed dagaalkan oo markii hore ahaa mid la sahalsanayey ayaa hadda wixii ka dambeeya waxau muuqdaa inuu yahay mid loo midoobi doono shacabka xoolodhaqatadaee galbeedka city qaybahooda kala duwan ayaa qayladhaan u soo dirsaday gobolada kale ee deegaanka soomaalida kuwaasoo ee dusha oga saareen in gebi ahaanba ay ka gaabiyeen taakulaynta iyo gargaarka degdegah ee ciidanka xooga gaarka ha lala gaadaya iyo sidoo kale garab istaaga kadiyadda galbeedka city waxayna ku eedeeyeen inay yihiin kuwo gebi ahaanba dhegaha ka laabtay ka si kastaba ahaatee kadiyadda galbeedka gobolka city ayaa waxay tahay mid shacabkaa deegaanka soomaalida kala gudboon in dhammaan ay garab iyo gaashaanba gha ku siiyaan ciidanka xoogga gaarka ha kuwaas oo habeen iyo maalinba u taagan difaacidda deegaanka soomaalida dhanka kale mas-uuliyiinta deegaanka ee ugu sarreeya madaxweynaha waxaa laga rabaa in ay gaadhaan galbeedka city si, si ay u ogaadaan xaaladda shacabkaasi iyo ciidamada ay ku sugan yihiin ciidanka deegaanka soomaalida ayaa waxay u baahan yihiin taakulayn iyo gargaar deg dhik deg aha maadaamo dagaalada marba marka ka dambaysa ay sii adkaanayaan iyagoo markii hore la sahashanayey si kastaba aatee dhanka canfarta waxaa ka jira awaabul ka dhan ha kaasi ay u midoobeen yar iyo weynba sidoo kalenaa xataa mas-uuliyiinta ay garab ku siinayaan ciidamada liyu booliskae deegaankaasi canfarta si ay dagaalka u sii laba jibaaraan waxa ayna rabaan guuldarooyinkii khadhaadhaa ee dhowaan ka soo gaadhay soomaalida in mid la mid aha ay e gaadhsiiyaan dhulkii dhowaan laga kiciyena si xoog ahaa ay ku qabsadaan dagaalka maanta halkaasi ka socda lama ogo cidda ku guulaysan doonto maadaamau yahay dagaal aad u adag uon la saadaalin karin cidda ay guusha raaci doonto maadaamo sida aaniii sheegnayba xogaha hordhaca aynu helino ay, no, ay guul ka gaadheen islamarkaana difaac ay ka adkaysteen soomaalida waxaana dhanka deegaanka canfarta baraha bulshada ay ku soo qorayeen tacsiyo kala duwan kuwaas oo ay muujinayaan in qaar ka mid ahaa raggii lafdhabartu ahaa dagaalkaasi ay canfartu soo qaadayaan in laga laayay sida aad ka arkaysaan sawiraanta qaybo ka mid ah waa qaar ka mid ahaa shacabka deegaankaasi axmaarada kuwaas oo tacsiyo kala duwan u dhigaya ama u baroor diiqaya rag ka mid ah saraakiishii ciidamadaasi hogaaminaysay oo lagu laayay gudaha galbeedka city waxaana marba marka ka dambeysa dagaalada halista ha ay soo qaadayaan oo u dambeeyaa mid ay ku waayaan rag markaasi hoggaan u ah ama markaasi xubno sarsare ka aha oo dagaalkaasi lafdhabar u ahaa ciidanka layidi booliska ee deegaanka soomaalida oo ah kuwo aan loo tilmaamin dagaalka iyo weliba sida guulaha loo gaadho ayaa waxaad moodaa in ay si gaar ah u beegsadaan halka muhiimadu ay tahay iyo ragga madaxda u ahaa ee dagaalka gadaal ka hagaya waxayna fahmeen sirtaa dagaalka canfartaa oo lixdii sane ee ugu dambaysay halkaasi uu ku dhex marayay waxaana marba marka ka dambaysa soo muuqanaysa in dhanka deegaanka canfarta ee abaabul ka dhan ahaa iyo xoog ay isku soo yeelayaan halka deegaanka soomaalidaa aad mooddo in aan dheg jalaq loo siinaynin ee waxa dagaalka ku jira oo keliya ay yihiin ciidamada deegaanka soomaalida ee furimaha hore ee dagaalka galbeedka city kaga jira iyo shacabka galbeedka city oo keli a hase yeeshee waxaa lagu bogaadinayaa dowladda deegaanka soomaalida in dagaalkan uu noqdo dagaal qaran islamarkaana dib loogu xoreeyo galbeedka city lagana difaaco howshta canfarta ah ee marba marka ka dambeysa dagaalka kusoo laba jibaaraysa daawadayaal xogahaasi wixii kasoo kordhan warbixinadeenna dambe ayaa idiinku soo gudbin doonaa hadduu rabi idno nabadgelyo